taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa digniino waxay ka soo saareen askar ay sheegeen in si sharci darro ah lacago baad ay ka qaadaan gaadiidka ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Fataax Aadan Xasan ayaa shacabka ugu baaqay inay si buuxda u garab istaagaan ciidamada booliska oo xilligan ku jira howlgallo kala duwan oo lagaga hortagayo dadka falalka amni darro iyo sidoo kale kuwa kale ee ka shaqeynaya amni darrada ay gacanta ku soo dhigaan kana hortagaan. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan ku arki karin askar baad ka qaadaysa shacabka magaalada nooc kasta oo ay yihiin. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celiyo sida wanaagsan ay noola shaqeynayso, sida wanaagsan ay noola soo gudbiyeen ama noola soo wadaageen kilibka ay soo duubeen. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay gacmihiina oo idinku aad ku tashanaysaan, lana rabo wixii qalad aad aragtaa inaad ku soo sintaan, adigu ha ahaado shaqsi booliis, ha ahaado shaqsi kasta uu yahay, hadduu dembi ku jiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ciidan ballan qaadayaa inuu gacanta ku soo dhigi doono, sharcigana la tiigsan doono. Aysan jirin wax baqdin ah oo laga qabo in booliiska Soomaaliyeed uu arrintaasi raali ka yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed raali kama noqon doono askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, militariga, qof walba uu yahay in gudaha magaalada uu ku dhibaatay bulshada Soomaaliyeed. Sidaan horena idinla wadaagnay, waxaan gacanta ku soo dhignay shirkada moobeelada dhaca oo qaarkood ay ganacsi ka abuurteen dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed. Sida maanta haddana ay xalay noola soo wadaayeen bulshada Soomaaliyeed, askarigaas qaatay nambarka gaarka una qaatay inuu lacagaha sharci darrada ku tuurto bulshada Soomaaliyeed uu ka dhaco. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay uma qalantaan waxyaabahaas oo kale nala soo wadaaga. Waxaa booliiska Soomaaliyeed idin ballan qaadaya shaqsi kasta oo tallaabo noocaas lagu arko, keliya looguma simaayo in maxkamad lala istaago ee waxaa lagu simi doonaa in ciidankana laga ruqsayo, maxkamadna la geeyo, sharciga la waafajiyo, xabsi dheerna loo diro insha allah. Wixii maanta ka dambeyna waxaa idin ballan qaaday inaad la soo wadaagi kartaan, noogeysiin kartaan nambardeena gaarka ah oo 1991-kana waad haysataan. Nambarada gaarka ah ee beejiska booliisku leeyahay waa taqaanaan, waa ku maasantay sidaa noola soo xiriirteen. Cumar Guxurbaynta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.